socdaalkan gudoomiyaha gobolka midig uu ku tagay deegaanada dhaca galbeedka gobolka midig ee bartamaha Soomaaliya waxa ku wehliyay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdiweli Jaamac Gorod odayaal dhaqan iyo sidoo kale gudoomiyasha deegaanada galbeedka gobolka midig ee bartamaha Soomaaliya waxaana deegaanada ay socdaalka ku mareen dhamaan u kuur galeen xaaladaha bini'aadnimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaas iyagoona ka xog wareysinaya saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka midig ee bartamaha dalka gudoomiyaha gobolka midig mudane Axmed Xuseen Shiri Bukhaari iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Laawaale kaga qayb galay caleemasaarka maamulka deegaanka oo dhowaan u magacaabay maamulka gobolka midig ee dowlad goboleedka galmudug qaar ka tirsan gudoomiyasha deegaanada galbeedka gobolka midig iyo odayaal dhaqan oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay Cabdiraxmaan waxaan ka rajaynaynaa intii oo kale iyo in ka sii fiican waa nin dhalinyara waa nin injineera waa nin aqoonyahana waxaan leenahay xilkaas Allah kula garab galo annaguna waa kugula shaqaynaynaa garbahaagaan taagannahay hadday tahay baalka injineer gudoomiye gobolka maanta nasiib u yeesho kasoo qayb galay jeneraalkii nabad oo kasoo qayb hadba kusoo dhawow gudoomiyenimada Laanwaale kusoo dhawow waadna anfacdaa ayaa kusoo dhawow intaasii waa doorashadii hadii aan soo dhaco taariikhda Laanwaale Laanwaale waxaa binada la galiyay 69kii intaasii soo jirtay waa santar deegaamo badan ay hoos yimaadaan deegaamo badan ayaa hoos yimaada Laanwaale maanta nasiibka ay heshay ma helin Laanwaale maanta waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Axmed Shir gudoomiyaha cusub ee deegaanka Laanwaale Cabdiraxmaan Muuse ayaa tilmaamay in maamulka soo diray dasaar doono waxaan doonayaa cirafka ee cida u shisheysa iyo meesha u dambeysa qofka jooga oo qaan gaaray midka saqiirka inta ka weyn iska badaay qof walbaaba inuu aamino dalka inuu asagu leeyahay mas'uuliyadna ay ka saaran tahay annagu waxaan nahay dad hoggaan ah General Cabdiweli Jaamac Gorod taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka midig mudane Axmed Xuseen Shiri Bukhaari ayaa wada jir u sheegay arrinta dagaal ku sameysan nabadda annagu hadduu ogeyno dagaal nabadda waxa ka tagnay iyadoo meel qabiyay yihiin meela qabiy ahaa arintii u dhaxaysay galdegob iyo bandiiraley qabiy ahayd oo iyadoo meel fiican la saaray yaa ka tagnay iyadoo ay dhiman yihiin saaxa iyo deegaankan iskor saarin iyadoo ay dhiman yihiin ma ka tagnay waxaan rabnaa deegaamadan kulli in maamul laga helo waagu markuu baryo 3 saacadood subaxnimo tahay deegaamadan qofka maamulka ay waxaan rabnaa inuu soo report gareeyo gudoomiyaha gudoomiyaha aniga soo report gareeyo aniguna madaxweynaha report gareeyo hadii la helo marabna qofku inuu intuu markii laba kaart timaado uu yiraahdo gudoomiyaha meesha ka ahay ma dooneyno waxaan rabnaa qofkeena aqoonsano naqaano dadka aan ka naqaano wasfahmina Soomaan waxaan u baahanahay deegaankan qofka gudoomiyaha ka ah inaan telefoonkiisa hayno asaga aan naqaano haa waxaan rabnaa deegaankan qofka deegaamadan qofka gudoomiyaha ka ah inay gudoomiyaha deegaanka magaalada Bandiirale degmada Bandiirale si qaanan anaguna aan naqaano beesha Cali Xaashi warbaahinta qaranka deegaanka Laanwaale